qaraxda taagsan bay jirtaa iyo dhirta iyo waxba saa u dhig jiray halkan male aabi ilaahay lagu gubo male waa kula qaba arintaas intee dalkii waxaan ku haysanay araftii goonkii dhulkii kasoo bixi jiray ma jira halkan taw fanaan oo waaweyn isku keenayna faal degan iyo xasan samada ma walaatay yani qof walba dakhil leeyihiin ha anaga ma codaynayno laakiin bulshada waxay aad ku seexayaan aad iyo aad hadda marxaladda lagu jiro aad iyo aad isbar bardhigii qiimihii wixii oo dhan baa lumay qiimihii shaqsigu lahaa qiimihii aqoontu lahayd qiimihii waxtarku lahaa qiimihii waxbarashadu lahayd qiimihii dhakhaatiirtu lahayd qiimihii suugaantu ay lahayd wixii oo dhan baa hadda lumay marka la heesaytaa waa sida ugu qurux badan tahay soo adami kula qurux badan tahay faldegan halkaa idow hadiidaa ku sidaba iyo sama jeceshahay mid saxiix ka tahay akhrisna jeceshahay gan ku fici yaayo waara koosh aan ka hadlay asaan soo wariya jabal ay faalada gara re faalada yes what's up here I told you